مجالد هرقي سووحا بين كحالي هالوغو قبتي مناسبة دا اسكوغي مادين ارددي كبحضي مشروع ووك امبروغ رايس يوح كبرانجر تي اسكول كا هرقا بيتيس كاسوا اما مشوها يتشق الدون يصيدو كلا بحنت مالقالين تي مشروع سوبر ستار بيسنس امباكت كومبتيشن مناسبة ووحا كسو قيب كلا ارددي سنادية كلا دنبيي كبحضي دوكسيغن مضحضا قوس رايسها يتشق الدون حبنا كسعوديها يذا كلا دوان يصيدو كلا حبنا كسعودي حكومة دا iyo masuuliyiin kale oo lagu soo casuumay munaasabadani goreen waxa halkaasii ka hadlay guuleed maxamed odowa maamulaha iskuulka hargabitis sidoo kale ku hadlay afka hay'adda shaqadoon xubna kamida ardayda ka baxday dugsigan masuuliyiinti madaxdi ka socotay hay'adaha iyo xubnaha kala duwan ee lagu casuumay munaasabadani mashruucan ku horreysay oo bilaabay waqti progress ama hargabitis iskuulku dhamaadkii 2016 بشي كوبيتون waa uu yareeyay kale oo barta la helay miiska ku direynay caaw halka ay fadhiya in insha Allah waxaan arki doonaa ogosan country official ama hafiiskeeda ay ku leedahay Soomaaliya ama Bisa waxa uu suruuhii galay mashruucan oo eegay inuu helo partners ama la jaalayaal kala shaqeeya mashruucan oo istaraatiiji ku ah si loo gaaro saddex dalal oo ka shaqeynayo waxa mahadnaqa in kastii fadhiyaan Hassan iyo Khadar ee oo soo bilaabay mashruucan in la helo shaqadoon oo buuxinaysa istaraatiijiyada oo mashruucan uu lahaa si loo gaaro taasna waxa la helay in la helo hargabid oo ka mid ah hay'adda shaqadoon iskuulka digital skills ka shaqeeya waxa halkan inoogu muuqataa fikirka iyo inaan innovative noqon karno sida ragga marka wax weeyaan waana business ama skill maxay hadalay faa'iido badan leh kuwa kale oo faa'iido badan leh inuu way jiraan ilaahay waxa ka baraya inaad ku faa'iidaan oo inta idinka dabaysan aad ka caawisaan sida aqoonbaadeenba oo aad maxaydaanay aad ka caawisaan iskuul ka halka bitis bilowgii horta dhalinyaro ahaan aad maanu fahansanayn xirfada loo yaqaano multimedia waqtigaasi fursad waxaa la siiyey mashruucii halka bitis fursadaas waxaa loo galay dad farabadan ay interview u galay kuwaasi oo ka kala yimiday Hargeysa deegaanno kala duwan iyo degmooyinka magaalada Hargeysa لكن sustainability ee jiritaanka hargabitis oo digital ka iyo innovation ka si uu socdo waxay u taala alunayigi waxay u taala dawladdi lahay waxay u taala dadkii ee Soomaalida ee boror dhagan loo sameeyay waana ta ugu adag ee tahay in laga shaqeeyo aw galabta saaxan ka leeyso shaqeeyay guri iskuulkeedii ba program ka wada anuu gobol karaan inta deganahay gobolman jooga ayaan ku yimid iskuulkeeda dartii meel wax laga barto ilaa jaamacadaha igana ku dhow wallahi meel hadduu iga fiicnayd ma arag imey soo maray wax lagu tabo waxa ugu fiican dad sida macallimiintu soo saareen iyo iskuulka ay u dadaaleen waxa weeye qofku noloshiisa uu maareyn karaa marka farsamada loo furo odada BTS aad baan soo dhaweynayaa dadaalka aad muujiyaan sanad walba waxaan ognahay jaamacadaha in laga soo baxayo oo arday badan oo aqoon leh soo baxayso laakiin waxa muhiim ah in qorshe loo sameeyo oo shaaha halka laga sii dhaqaajiyo marka waa mahadsan tahay in kowdani fududeeyo maadaama aan tagnay casriga tiknoolajiyada waxaan dhammaanba ku dhiirigelinayaa ama ku boorinayaa dhalinyarada maanta halkan joogta inay jaanisyada ka faa'iideystaan oo maanta jaanisyo fara badan ay ka banaayeen suuqa. Waxaan ognahay waqti xaadirkan maanta
ugu dambeyn waxa halkaas lagaga dhawaaqay saddex ganacsi ee helay mashruuca Superstar Business Inbox Competition, kuwaas oo ku guuleystay lacag dhan $25,000 oo dollar.